marka laakiin hal dhar ay ugu taagnaarina jaakada aan ku sheega ugu yaraan hal xabo ka hayso. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. ولكن صاحبكم شعبيت باك سؤال ولا صاحبيال فرحت أن لسوكو بكم أي إيتاي إن مر لبعض كصهر مغضو وجيلين آت كي آت كو رح دبضنا حقيقة وأنا دي حسي تدك عصب قناةك سبسك بجري كر قاضي وحال الله سؤال وهذا آدي آدي دم حسنتين منك منك نواي مرتك متين وحول بو فكرة وقتان حق هوسة كصو قرة آدي آدي دم حسنتين سؤال وهذا مر لبعض إيه مرتحت ما أنت مغالك إنه حكسب سنهاي حق استيلكا مالمهن استيلكا معك هلين مركا معانتو ومالينتي استيلكا جايز سودو وادا وحي دي هيا تدبا جاكادود ولو باهن يهي ويل والبا إنو هايستو تدبا دان جاكادود حديا هايستيد ميت كميدا يعنو حانكا وادا تدبا دو هاداد كايستي حباد دي بحال أبسلولي وحكا لعياتا حديا دان هايسن تدبا دان جاكادود اهدي عدا يكوان فعن دونتا اي فيديو جن daawashay wanaagsan hadii ay xabadaada ku bartay maanta oo dhan in hal jaakad la ku taagan tahay shukaanska markay aadaysid adaysid walaahi billahi jaakada waa nacay jaakad kale maxaa sameeyaa saaxiibkii maxay kasoo deesida dukaanka jaakad ma ayaan kasoo iibsada yaa ay maanta jaakadii darro lagu tagay loogu tii kare hal intee laga keenay hadaba aniga ayaa ku haya halkeeda toddoba jaakadood oo isku mid bedelinaysid midba mar ugu tagaysid ninka boos ma noqday leedaa walaahi sado jaakadka koobaad oo loo baahan yahay inaan haysto wuxuu yahay puffer jacket aadi aad u fiican yahay wali ba khaasatan aniga waxaan jeclahay u xirtaa xilliga ah winter marka laga sii baxayo summer kana la gaarin ayaan jeclahay inaan xirto maxaa yeelay xilligaas xogaa kuleelana uu jiraa xogaa qabowna uu jiraa yaani qabow iyo kuleel yaani hawada waqti fiican waaye marka xilligaas aan jeclahay inaan xirto adiga marka qiimay meesha aad joogtid waxa laga yaabaa sometimes in kuleelku uu noqoto marka aadi waxa xirtaa waa jacket aadi aad u fiican qibiska aadi aad ayuu nuuraysaa marka jaakadaas soo qaado hadii aad hal jaakad hore u haysatay waa jaakad labaad haysata jaakada labaad loo baahan yahay inaad haysato waxay tahay black leather jacket fire maa lihi jira ay jaakada sidaa haysatid abti magaalada adaa ugu sarreeyo adaa ugu shitatid marka jaakadkaas aadi aad u fiican tahay kaliya inay black ahaato maahan qasab maaha inay black ahaato kalaro badanaa jiro laakiin black ayaa aadi aad ila qurux badan aniga ahaan waana aragtay sawirada Instagram ka soo geliyo meel walba iyada iyo Chelsea boot hadda isku xiratid iyo surwaal madow ah iyo finaad yaroo madow oo qoor dheer ay wax kala abti laguma soo dhawaan karo maalintaas shukaansigaaga tiri wadada markaa marisa xataa waxa lagu dhahaa warkan maxaa waa yaa marka black leather jacket soo qaado hadii aadan hore u haysan kusoo darso dharkaaga jacket saddexaad waxay tahay palmer jacket ay palmer jacket lafteeda ma yareysatada he yaa palmer jacket aydin aad iyo aad u qurux badan tahay hadii aadan haysan soo iibso waana jacket style-ka ay ku fiican tahay waxa loo baahan yahay galabti markaa bixiso shukaansiga aadaysid inaad hal xabo jacket soo xiratid maalin dambana mid kale u soo xirtid yaa maanta dhar waa shidan tahay marka laakiin hal dhar ay ugu taagnaarina jacketa aan ku sheega ugu yaraan hal xabo ka hayso jacketka faraad loo baahan yahay inaad haysato waxay tahay denim jacket hey maanta anigu waxaan xirnaa kala sidaysiya sababta soo xirtay waxay tahay inaan ku soo daro jaakada aan ka hadlayay heeday marka denim jacket waa u baahan tahay absolutely hadii aad tahay qof libisto xataa bismahan qof rabi inuu magaalka ka gadmo yaa hadii single nimo ku dishay sida shucaab ama wili single tahay ku duqowday gar intu kaaga soo baxay ciirale aad sugeysid denim jacket soo xirtid suuqa soo gashid magaalada soo wareegtay abti waa gadanta maalintaada marka denim jacketna soo xiro waa jacket aad iyo aad u qurux badan libiska markay timaado waana perfect guys marka waxa idin leeyahay denim jacket hal xabo ka haysta jacketka shanaad waa coats ay abti weliba kuwa oo waxaan ka hadlayaa dhaadheerki ah yaa kuwaas absolutely wax kale waa marka hadii aadan haysana abti soo iibso aniga waxa u maleynaa laba nooc ka haystaa nooc madow ah iyo nooc kalarkan kale muxuu ahaa by the way intaad ka arkaysaan hadii aad haysatid absolutely wax kale isaga laftiisa xataa waxa ku xiran kartaa surwaal madow finaad ku sheegay ama ha noqoto cadaan ama ha noqoto madow had sida sawirka arkaysaan oo kaleeto iyo Chelsea boot oo kale soo xiran kartaa ay ayadana markaa wadada maraysid maxaa meesha atoora ma marooyo masa waxa waaye farxa ugaali waa xabad leedahay wallahi yaa kabax
قشكا ايقا قادة سو قادة صاحب كوت سو قبهان تاني سو قادة كلي يعان ركا لكو حرين كرتين مهان سود كحتا وكو حرين كرتا مركا وو بهان تاي سو قادة جاكت كلي حادة وو بهان تاينا هستو حاواي فينتيج جاكت كولو مقعابو فينتيج كبادان عاني مجعلي لكن واسكا نوران واسكا نورمال سيدا كو هاد ناكسو هاد لاي هاي كلاسيك مهان لكن واي في عيهين او يغان واد هايسن كرتا اكاد كا اقدم بيو او تدبات وحاواي باركا جاكت كولو مقعابو كواس badana xilliga qowbaha li xirta maadiga hadii aad afrika joogtid waxa umaleynaa inaad u baahnaan ma maxay yeelay jaakada kala ka badan laakiin afrika hadda joogtid liftiyada leedar jaaket xilliyada oo kuleelaha ma xirin kartid umaleynaa wa inaad galabtii ku inta masaa wixii ka dambeeya soo qaadatid si oo isin ku cadceeda kugu soo jiidin marka jaakada ugu dambeysa dadka la parka idan aad aad u fiican tahay xilliga qowbaha ani waxa umaleynaa in hal xabo ka haysto marka waxaan ku leeyahay jaaketkaasna waa fiican tahay jaakadaha ku soo darso hadii aadan horo haysan haddii kalena kuwii hore aan ka soo hadlay shantii hore oo high classic ahay kuwaas ayaa ka badanba u soo bedbedel maanta mid soo qaado isbuucadaba mid soo qaado isbuuc kale mid soo qaado xabada markaas way duqweyneer waxay dhahay aabaayaabaay abtikan waa shidiya wallah yaa maali walbarbaso waa nuura haddana buuka laakiin lagaala soo taliyay ayway waad ku maasan tahay muuqaalka daawashadiisa fadlan channelka hadii aad ku cusub tahay subscribe saar haddii aad hore subscribe u saartayna waad mahadsan tahay heesoo dhowo mar labaad wixii fikrada waa qabtid xagga kumantiga iigu reeb waad mahadsan tahay see you next muuqaal.